waso dhawayn heerkeedu sareeyo oo garoonka aadanacadda ee magaalada muqdisho loogu sameeyay gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir caliyara cali oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa waxaana soo dhawayntiisa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka banaadir qaar ka mid a gudoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka dhallinyaro ka kala timid 17 degmo ee gobolka banaadir ururka haweenka iyo barbaarta gaashaaman soo dhaweyn kadib waxaa warbaahinta la hadlay abwaanad leyla jumbe oo ka mid ahay dadkii soo dhaweynta gudoomiyaha ka qayb galay waxa ayna tiri anaga waxaa noo dooran wiilkan qalanjaga waa sanadkii fatashaariyada la siiba jiray waxaan leenahay ila guulayso xalyara waa ila guulayso aan la guulaysano xalyara nin horeeya weeyo hilmaamima xaliyara nin horeeya weeyo hilmaamima waa hiilka soomaaliyeed oo halgaanka yaqaan haliyay lagu faano weeyo hamiga ku yaal ehanaloo doorto haddaad howlkarin rabtaan ehanaloo doorto haddaad howlkarin rabtaan cali hilmaamima hayno howshiisu waa hubaal cali hilmaami ma hayno howshiisu waa hubaal waa hilka soomaali hogaankiisa ayaan la dhigin gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir caliyara cali oo gabagabadii goobta hadalla ka jeediya ayaa ugu horreyntii u mahadceliyey dadkii soo dhaweyntan u fidiyey isaga oo sheegay in sanadkan uu wax badan soo bandhigi doono maadaama uu yahay murashax u taagan mid ka mid a kuraasta ugu adag ee baarlamaanka golaha shacabka kaasi oo deegaan doorashadiisu tahay galmudug walaalayaal waxaan idkaga mahadcelinayaa soo dhaweynta diiran ee walaalnimada leh ee kalgacalka leh ee fariinta buuxda ah ee aad maanta halkan ka dirteen walaalayaal waad mahadsantihiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin mahadnaq kadib meeshaan waxaan u malaynayaa hadal badan maanta kama furna munaasabadoodu waa soo dhaweyn dee waxaa la yidhi ninkii gurigiisa kugu sooranaa nin guri dadow ninkii kaa sooranaa nikarooni hadda mi saddexadaa jirta oo gurigaaga ninkii kaa sooray wixii la dhihi lahaa layska rabaa sababtoo meesha waa gurigaygii waa xafiiskaygii waa deegaankaygii waa magaaladaydii 17 biloodoo lasoo dhaafay halkaanaan maaragtay aanan ka bixin markii koowaad unbaxay ahayd ilaahay waana soo nabad celiyey abwaanadu waxay tihi waa sanadkii futashaariga la siibi lahaa waxaan u malaynayaa waxyaabo badan oo badan oo badan yaad arki doontaan isbeddello badana dhici doona meel kastana iyo munaasabadeeda ayay leedahay waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala in hore loo socdo oo muxuu ahay sanadkan uu noo noqdo sanadkii labada guulood gudoomiye caliyara cali ayaa maalmihii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa safiye cismaan cabdulle shabeelle tv muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambayntiina geli mbinkaaga si aad u dhammayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta